xiran markana adootiday oo innacay astaan waxaan baadahayd adduunka qof baadahayd aaminay oo aan jeclaa ixtiraam badan baad lahayd akhlaaqdaada wacnayd kartina waan kugu ogaa aqoon dharashaad lahayd udubka rajadaad lahayd aayaha noloshaad lahayd haddaad si aroosatood hablaha tii ugu mudnayd adigu saygeeda tahay iyo tahay oorida anigu duco kuu huray adduunka intaad jirtaan rabbigu awlaadsan iyo allow gabdha iyo inama uurkiina ku beer caroor wah wah waa gabar wiilkay jecleed intuu ka tegay kadibna gabay jacayl ah ka dabageysay way soo socotaa sheekadaasi haiga qeyra ayuu u marramayey bal wararkii aad adkaa aan ka nasanne qiso jacayl ah oo xanuun badan ayaan idin hayaa ayaan axmed caydiid oo maansooyinka tirisa ayay ku dhacday wiil ay wada socdeen ayay iscalfan waayeen yaanan idinka diline aan idinku wareejiyo faadumo taxadar oo gabadhaasi waraysatay agtaadaan ugu jeclaa inaan ifka joogo abid ha yeeshee may ahaan xilliyo adag bay wajahay qoraalka allaa dhignaa xidhada la yeesho aad ba horta lagu kala nasiib badan yahay ka waxaan idhahdaa anigu inta badan marka xidhada la yimaado dadka ku nasiibka xun baan ku jiraa marka mudda wiil wada soconay marka wiilka 3 sano markaan wada soconay baan kala hadhnay sababtumaaday kaa timisay isaga dare me waxay ahayd markaas arrimo dhexdeeda ahay oon isku afgaran weynay marka qisadaasi saasay ku timi ti ugu saameynta badnay taasay ahayd waatay taas maxaad ka tiri markaa ayaan taas waxaan ka ili maaso yaroo kooban oo ah xubiga adiga ay baray adaa ii furay indhaha abuuri kalgacal ka jira anoon garanayn jacayl ayaad jisto wanaag alkumi farxad iyo dareen ardayda waagaan ahayn iskuulkana wada tago israaca aroor kastaba waxaad ii soo qartaan ilaa amintii haya adkeeyay xasuusahayd agtaadaan ugu jeclaa inaan ifka joogo abid ha yeeshee may ahaan xilliyo adag bay wajahay qoraalka allaa dhignaa isbuuca waxaan lahayn ayaan gaarnoo ahayd isniintu markay baxday u xiisay ayaamahaas habeen kastoo salaasaa baan is arki jirnay maadaama maalin salaasaa aan isbaran dabadaacudub baa ihelay abaari halkaa qalbiga isfahanwaa bay igu dhacay go-aan qaadaan sidi abaabka jacaylka laab dookhaa iga baahi gebi gayaankoo idil dhammaan aduunbaa igu mudnaan niyadu kuu oomanayd waxaase la yaab ahaa sidaanu ilaabo ruuf markuu tago aayar qura ku dhaadana aan u tabo adoo tegay oo innacay astaan wacan baad ahayd adduunka qof baad ahayd aaminay oo aan jeclaa ixtiraam badan baad lahayd akhlaaqdaada wacnayd kartina waan kugu ogaa aqoon dharashaad lahayd udubka rajadaad lahayd aayaha noloshaad lahayd haddaad si aroosatood hablaha tii ugu mudnayd adigu saygeeda tahay iyo tahay oorida anigu duco kuu huray adduunka intaad jirtaan rabbigu awlaadsan iyo allow gabdha iyo inama uurkiina ku beer caroor waw marka gabar kaluu guursaday miya inanka gabaal haa maqan muddo kala maqnayn inankaluu guursaday sidii baana ku macasalaa waatahay way adag tahay in qof aad jeclayd oo muddo dhan haasaawo iyo xidhiir jacayl ka dhexeeyey.